wax ku oolka hadda waxqabadka xukuumadda ka muuqdana asaga iyo kolleyba oo salaamaya tiimkiisa. Anigu waa istifsaar, mudane guddoomiye, waxaad moodaa isbabedelka xukuumadaha waxay la imaanayaan dhibaato oo qaabka maaragtay saameyn ku yeelan karta howlaha soo socday ee dowladnimada maaragtay laftirkeeda confusion gelinaysa. Taa waxaan u leeyahay, xukuumaddan markii 2015 ee hadda wasiirka maaliyadda oo uu ahaa wasiir Farketi, baarlamaanka oversight, guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayagoo la leeyahay ayay waxay ahaayeen korjoogteyn guddiga kuleh. Maanta wasiir Jamaal meeshii shalay ay ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, maanta wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga la yiri. Wasaaraddii arrimaha dibaddana waxaa la raaciyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga. Marka law of investment, sharciga maalgelinta ee maartay oo foreignka ah oo dibadda ah, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la raaciyay. Wasaaraddii qorsheyntan waa iskaashiga caalamiga, haddana heshiiskan waa heshiis dibadeed oo dowlad oo low investment of foreign affairs ah. Waxaan tanaaqudaadkan iska hor imaanayo wasiir sow, wasaaraddaada saameyn maayaan arrimaha dibaddana mar dhinac ka raadi, marna arrimaha qorsheynta ka raadi. Waxaan xukuumadda sow hal dhinac ma fiicna inay lugaheeda iskugu toosiso oo xataa la yidhaahdo maalgashigana waxaa loogu daray wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo maalgashiga, taasna ay ku ekaato wasaaradda arrimaha dibadda keliya. Laakiin hadda waxaad moodaa heshiisyadii wasaaradda arrimaha dibadda soo gashay iyo kuwii qorsheyntii baa isdhexyaacaya. Waxaana 2015 baa lasoo galay heshiiskii wasaaraddii arrimaha dibadda soo gashay, wasaaraddaadii bay kusoo wareejisay oo hadda xiriirka caalamiga la wareegtay. Marka sidee confusionkan baarlamaanka anaga aan u dhexgeli karnaa, adigana sidee ugu gudbi kartaa? Waa mahadsantahay.